السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحل جنت ذي وأنا كي قيس عبد الله كارياها وقيبتي لبعض سفر كي جت ليانجة أنا روا أنا كوش الرحه أنا هذا يوم معنا وقع ما هالقل برنامج كان بوجادنا اللي يراه ذا وبرنامج قروح بدن وصور كي جود عن تليانجة سو قاضي ووحي عن قصة عرك تليانجة بلا آدم أنا هاي وقفي كرا هذا لا يقل لي حنكرا هذا لا كوقل دم كرا ضد aan maaragt bogaadinaayey iyo kuwaandhaliilaba haddai aan ku fakaday raaligelin aan mar walba diyaarlaa culamadeedaangabanaana iska taalaa soo dhowaada safarkaygii halkaas ku tegey taryaani aan ku tega madaxweynahaa kula kulmay qaybtiisii labaada rabaa ina din dhexgalo madaxweyneha markaa hor fariistay barnaamijka aniga igu muhiimsanaa oo aan kala hadlay oo aan weydiiyey markaa bal waran salaamu calumsalaamu calaykum sner wuxuu ahaa ninkii qabshaxsadaaha ahaa qabshaxsade arintiisan kala hadla waxaan ku iri xasan sheikh maxamuudow qabshaxsade ninka la yidhaahdo wuxuu ahaa nin halyeya wuxuu ahaa nin hawuyaa wuxuu ahaa ninkii inta life soo gala yii calidheerow ilaahan kugu dhaarine qaraxa onugu qaybi haddaan hawuyanahay meesha waaku baabane qaraxa nugu qaybi oo meel walbaba ka tuur qaraxa ninkii yiriyuu ahaa halgankaa maanta ku jirto aad uu u soo galay ninna afkuu ka dagaalamaa nina gacantuu ka dagaalamaa madaxweyne waxaan kaa codsanaynaa ninkaas xabsiyuu ku jiraa inaad ka soo dayso oo aad maaragtay awooddaada u isticmaasho waxaana ogeyn ayaan meeshaas ka ogaaday waxaan maqlay qabshaxsade isagoo maaragta sharci kule swidhen oo baasaboort ku le oo swidhen degen inuu sharcigii swidhen ka dhacay markuu sharcigii swidhen ka dhacay إنه شرعي إنه سو إسبانيس سويدن دم أي فرع لقى قاضي مركي فرع لقى قاضنا بوليس كان اللي يراه ده إنتربول أو كمبيوتر كوكو تاجنا سويدن أركتي إن ماشينا لو عين مكي أي كاها قبش حصة جروجي سأسوق جارين حبس جل وطوي والله سوق قاضي أنه وكم هاي سنة سويدن هدانا هاليرة تليانية وكم هاي ستة تليانية لك يعني قبش حصة وح الور قلي السجى يرجع ولدك أنا اللي يراه ده إن maaragtay arimo muqalisnimoi wax saasa la maaratay lagu haysto wuxuu yihi madaxweynuhu dhowr looyaruu marayaa luul sheikh cismaana u qabatay saddex looyar oo is dhaafdhaafa annakuna wasaaradda arrimaha dibadda waraaqaan u qornay waana ka warqabaa dad badanaana warkiisa i soo gaarsiiyey waxaan kaloo maqlay oo dadweynaha dhexdeeda ka maqlay intuu xabsiga ku jira qabshaxsade inuu qof xabsiga ku jira dhaawac u geystay laakiin dhaawacii intuu yahay waxasle ima faah-faahin

أنا مدحويلها أردت أستجارسي إنه أصلاً نصاس نقول شو وابو أو ولي بكسي ورقة بهرتين لجارسي ونكه ورقة بقها تاس مركان تاس وجوس وجود بو قبش حسد وجوس وجود بو إن عفلتي هي ماركتي قام قابدي مدحويلها أرنت النمرسي سيدا حقيقة لي وكسر علنية قبض ال قبض اللي يرى لول شيخ إسمان وكسر علنية مرول بابا وقبر وناكسن aad iyo aad dulqaad badan aad iyo aada qof walba u imaanaysa qofkaysa aqoon iyo qofkay taqaanaba isku si ula dhaqmaysa dhahaysa madaxweynaha anaa arintaada gaarsiinaya sida qofka soomaalidao dhan wakiil ka ahna oo madaxweynaha waa kuu gudbina shafka garaacaysana ayaday ahayd wanaka dhabaysainty u baanqaada dadk way ka dhabaysay waxay mudantaha gabadhaas soomaalida in la hor istaajiya yadoo wax uhaysaintay nooshahay ay mudantaha sababtoo ah

si fiicanaan u wada hadalnay abshir wuxuu yiri weliba xil guntadow xoogaa joogu yiri nin balaayo oo dhib badan oo ila socday oo maaragtay hadallada nuglerkatuuraa wuxuu yiri xil guntadow ninkaan kuma yaqaan rag kalau yaqaan ragaan magacooda qarinayragkalu yaqaanakasoo tag wa xilguntao walaalka guma dili kartuayi asaga ruuxiisa waa kasoo degdega maahana marataninkaaya nin aan sheekaysan rabno oo inaan sheekaysano wada fadhiisanno

dowladda dhallinyarada fursad ha la siiyo dadka waayeelka meeshaha laga daaayaa la dhihi jira niu waa sax dhallin yarada madaxweyneha la socotay nina xilka wuu ku xaragoodaa owa isla weyniyaa gashaa nina xilka maraainuu waxba usa ahayn oo ninkiisii yahay xil guntada ninkii la dhihi jira inuu yahay ayaaka dhaadhacsan ragna waa ku xaragoonayen dhallinyarada meeshaaan ku arkay xilka waa isqodhibinayeen tayga iyo suudka ahwuxuu la ahaa inay cirka iyo dhulka dhex marayaan ninna asagoo wixiise wato inta kuu yimaado oo gees fariisto kafeega kula wacdo ow geeskaasoo fahiisanaya suu sheekadaada dhegaysanayaa taasoo kale waxay ku kala caddaynaysaa xilkasnimada dadka bini aadamka iyo garashada qofka bini aadamka ay kala leeyihiin iyo ninkaa adigu tahay inaa istaqaanin haddaad isgaran weydid ninkaa tahay wax mas-uuliyad aada qaadi karin haddii laguu dhiibo ma isgaranaysa ninkaa tahay laakiin adigu ninkaa t haddaa istaqaaneed mas-uuliyad walboo laguu dhiibo waad garanaysaa nuuc ay tahay waxaan soo arka sawir qurux badan dhalinyarada la socota madaxweyneha waxaan soo arka madaxweyne dulqaad badan waxaan soo arka madaxweyne raba inuu qofwalba qaabilo waxaan soo arka madaxweyne qof walba ka codsanaya in kawaariijta lala ciribtiro waxaan soo arka madaxweyne ka warqaba inta xataa hagardaameynaysa waxaan soo arka madaxweyne ka warqaba ummadda soomaaliyeed oo dhan inuu mucaarad iyo muxaafidba u yahay waxaa igu yaabka badneed markaan soo baxaynaa waxaayimid ni la yshiino colay boorsa weynu wate borsada weynuuwataisagoomeel tagan waawrhiinay socota madaxweynaa u socdaali oo mucaaradaa tay halkan maxaa ka soo doonta markaasuu yiri madaynuu mucaaradio muxaafidba waan madaxweynahanagi mid kale borsada aan wyu

rag badan oo facebooka ku soo karbaasha oo hoteelka hoosfa fadhiyaan arkay oo tiro badan meesha cadaalada ka jirta oo meel madaxweynu ku degay waa taqaanaa qofkii dowladu maagantaa mininkaa noo qabta dowladdu qalad ka gala xataa waa la dhihi karaa taydonkiraboodaa waxaasoo dhan shaqa kumaleh soo dhawaada marka baartigan qaybta labaad qayb saddexaadna way dhimantaa oo soo wado oo aan ka soo wado roomo iyo waxaan ku soo arkay aad iyo aad u mahadsantii